waxaa ahay dadkan loogu talagelin inay diin caabudaan. So diinta islaamka waxaa ahay waxaan ku qabay dhibaato badan igu haysay. So أعوذ بالله أعوذ بالله سبحانه وتعالى وحى لقى أعوذ بالله استع دين لا ويلا أنا دين من سنة يروي ها أديك وحى أركي أديك جلابي بودت أديك أسترن يا إن أديك مسلم إيه وأنا كسر قرط ماشة إكس مسلم ما فهمت marka walaalay wax yar iga dhaadhaxsii see ku keentay oo macnaha ku soo fikirtay maxaa kugu kalifay inaad diin la'aan noqotid oo diin dhanba iska diidid mid muslim iyo mid gaalada oona ilaahay yuruba waa su-aal fiican bamaan anigu waa ku daawadaa waa ku jeclahay soo qof marka walaalo waxa way horta in Europe in admaasan su'aashana weydiisay laakiin in no gabadhaan rabaa inay ii jawaabto anaa dhahay iga hormar gacalo anaa adiga ku rabaa saaxib in ninkan wuxuu yiri waaba ku qashay weligay ma aamin okay marka subax ka hormar Cali oo anaa ka hormaray isugu waa ku ixtiraameena Europe ay abay diinta islaamka horta ani ma rabo inaan emotional noqdo because mowduucan waa mowduuc xasaasi waa waxaan rabaa inaan video ka sameeyo maadaama ay soo noqnoqoto sheekadan muddo dheer ay igu qaadatay aniga waxaan ahaa shaqsi ahaan waxaan ahay dadka marka ani aan isbartay waxaan ahay dadkan loogu talagelin inay diin caabudaan so diinta islaamka waxaa ahay waxaan ku qabay dhibaato badan igu haysay so waxaan ka hadlaa marka muslimka ahaa waxaa jira waxyaabo badan Cali qofka koobin ayaa waay hadaa iga koobisid waxba igu dhex qaaday marka waxaa dhacday marka waxaan ahay qof micnaha ma aragtay ila meeraysa camal ma aragtay muslimku wuxuu igu ahaa derbi oo igu ahaa macnaa wax walba culays qof muslim oo ahaa aaminsan weliba waxaan ahaa muslim oo heer waxaan gaaray xataa aan hees dhegaysanin sanado heer waxaan gaaray nimanka aan salaamin aan gaaray heer waxaan gaaray dulinimo badan aan aqbalo islaamka dartiis haddana ciqaab badan aan ku arkay dhibaato badan aan ku arkay soo waxaan ku arkay waxyaabo badan oo islaamka ku jira sida xaquuqda dumarka waxaan ku arkay afartan dumar oo la iska daba guursanayo dumarku inay caqli yar yihiin siyaasada ma geli kartiin mas-uula laga yahay ninkan marka isguursanaysiin labada nin ay is aroosayso adiga aadan meeshii joogin markii lagu furayo oo go'aanka adiga aadan shaqo ku lahayn ninka had xilligoo doono iska ka furi karo waxyaabo badan arrimaha dumar ku saabsan su'aalaha ka qabay waa shaki aan ka qabay haddana saasay tahay waxaan wax ilaaha sidaan yeelay soo marka ilaahay adiga kama weynid adiga xataa adoon yaroo masaakiina iska joog sheekadiisi aan ugu jiray oo nafteeda culays u saaray laakiin waxay igu ahayd qof naqaska lagu dhejiyo oo kale xanuun noocaas aan dareemay so waa wax aad u dhib badan waay sida qabuuraha kale marka arko
waa walwali jiray waxaan dhihi jiray dadkan waa la cadaabayaa waxyaabaha badan oo su-aalaha igu dhaliyay waxaa ka mid a dadkeenna iyo qaabkay u nool yihiin haddana waa dad muslima haddana waa dad isdhibaateen marka anoo sidaas ah aan waxaan bilaabay diinta inaan baaro waa bilaabay waa baaray waa baaray waxaan soo ogaaday diintu inay ogoshahay in lays addoonsado so waxyaabihii ugu weynaay ee indhahayga furay ee aan ka booday addoonsigaa ka mid ah marka diintu islaamku waxay ogoshahay in lays addoonsado nebigu wuxuu lahaa addoomuu lahaa maxay aheeto casmaaniyiintii cabaasiyiintii umawiyiintii wixii soo maray islaam adduunka soo maray oo dhan addoomay lahaayeen ninka madow dhibaatada loo geystay iyo naagta madow dhibaatada loo geystay adduunkan waxaa ii soo baxday wax ilaahay la dhahay inuusan jirin waxaan rajeynaa inaan soo koobo waa mawduuc dheer waaye video ka sameynaa asxaabay so marka saa ula socda waxaan rajeynaa yurub inaa maqashaabay haye waa ku maqla adiga haye ninyaho adigana hadal abaayo horta aniga diinta waan bartay qur-aanka anoo yar baan bartay diinta waan bartay tafsiirkaan bartay xaadiistaan bartay barashadii aan bartay baa waxa ii fududaysay waxaan ogaaday in wax badan oo caqligayga aanu qaadan karin oo iskawada horiba daba imanaya oo aan qofka biniaadamkii markaan weynaaday aan ku qanci kari waayo markii hore yaraa waxaan isku qancin jiray waxaan ilaahay baa sidan yimi ilaahay baa sidan gartay waxaad fahmi weydo adiga allah ku fahansiiyo waan isulan jiray oo caqligaaga adiga maaragtay aan waxaan gaadhay halkii uu fahmay maanaa islowsiyo isdhaafi isdhaafintu muday socon kartaa markaad wixii taqaano ed qur-aanka taqaano xadiista taqaano ee aad wadaadadii aad arkayso oo aan wixii maaragtay ku odhanaya in sidan ilaahay baa qofka biniaadamka abuuray isagu khayr u jiran isagaa yaqaano adigu san faran ka qaad muddaad wixii liqi kartaa laakiin marka dambe sida fulkaanaad qanxasa wax waad isweydiinaysa wax toosa ilaah caadilka ahe waxan oo dhan laga sheegayo ee isagu waxan lehe waxan lehe haddana ka raali ah waxyaabahan qaladaadkan iska horimanaya qur-aanka qaladaad ku buuxa xaadiista qaladaad ku buuxa wixii oo dhan baaba wax iska sheeka caruureeda oo kale abay noqonayaan oo aan kugu soconayn marka waxaasoo dhan baarta annaga qudheeda markaad barashadii diintaana qayb ka ahayd inaan waxaan iska caraba oona ogaada inaan wax jirahay okay ma dhammaystirteen labadiinaba si fiican okay gabadha u hor jawaabaya maxay ahayd ex muslimna ninkan wuxuu ku yiri diinta islaamkaan bartay qur-aankaan bartay xataa tasfiirkaan bartay adigu diinta islaamka ma qur-aanka ma barata waa bartaa bay haa ma fahantay markaa baratay waa fahmaa bay kitaabka qur-aanku af soomaaliya haystaa waa kala isagoo af soomaaliya iska ma isagoo af soomaali a waa qofka misunderstand uu ku ridi karaa wax fahan la-aan af soomaali isagoo ah micnaha qofka qur-aanka akhrin yaqaano waa ujeedaa isagoo af soomaaliya qofka qur-aanka aniga fiiri isagoo af soomaalina waa hayaa isagoo af carabina waa hayaa may fahantay marka aan isku dayo inaan akhriyo isagoo af soomaali ah yaa ma fahmo laakiin qof qur-aanka yaqaana af soomaalina ku yaqaana haddii aan ola tago uu ii akhriyo af soomaaliga anigu akhrin karo uu ii fasiro waan fahmaa may fahantay horta aniga dugsi ma gelin qur-aanna ma baran may fahantay laakiin waxyaalo badan oo aniga diinta islaamka aan ku jeclahay ayaa jiro waxaa ka mid ah diinta islaamka waxay ku yeelaysaa waxyaalo badan oo waxay jira markaa aragtid ama qof ka sameeya ama ku dhaqma aa isleedaha alleleh diinta haystid diin fiican waay sababto waxaase kaa xaraantinimaysa waxyaalo badan oo waxaa jira qalad eh waxyaalo badan oo dhibaato eh waxyaalo badan oo lugooye ah laakiin diinta islaamka ma ogola maanta adiga qof muslim haddaad tahay oo islaam aad tahay uma bareereysa qof bili aadana in aad dishid waa la istilaa soomaalidu waa istishaa waa kuu ogsoonahay muslimi gaalo way istilaan laakiin qofkii diin leh ama iimaan leh uma bareerayo qof kale oo xataa muslim iska daaya qof gaal eh xataa inuu dilo uma bareerayo sababtoo diintiisaa ka reebeysa waxyaalaha qaarkood inaad ku dhaqantid diintaa kaa reebeyso
midaan aan leedahay calayhi salaatu wasalaam nebi maxamed wax gumaysan jiray oo addoonsan jiray addoommo lahaa ani weligay ma maqlin calayhi salaatu wasalaam nebi maxamed waxaa maqlay in uu asxaab lahaa jecel mataqaanaa uu diinta islaamka dad u faafin jiray weligay ma maqlin waxbuu addoonsaday iyo waxbuu saan yeelay boqortooye iyo cismaaniye iyo akaadash iska daa laakiin nebi maxamed baa addoommo lahaa weligay allahay ma maqlin adiga afkaaga koor xataa gaal kasta waa arkay adiga afkaaga koor ma maqlin may fahmid yes wadaad maleed halka aan iyar ka dhahkara iga raal haw wadaad maleed cid aad diinta weydiisa ma taqaanaa mardhabaad ku tiriyaan waqoona mari diinta wadaadam hee cid sheekh ma leedahay diinta ku fasira oo aad taqaanaa ma jiraayo oo aad soo weydiisa su-aalaha aniga ku sheegaya dumar buu lahaa inuu dumar magacyadoo dhiba ku sheegaya dumar buu lahaan jiray afar baa ku sheegaya dumara halow aniga aan aniga waa kaa aamusnaa aniga sheekh gooni a oon leeyahay aan u tago ma jirto laakiin qofka aniga aan sheekh u arko oo la yaqaano oo aan su-aal diinta wax ka weydiiyo si saxa oo aan ku fahmo oo clear ah oo aan laalaabasho lahayn oo iimaankana igelisa ayuu iigu fasiraa may fahanta anaa kuu sheegay daba afar dumar ubu lahaa ugu yaraan afar baan magacyadooda kuu sheegay soo weydiiyo wadaadada adigu ku kala sootay maadaama adigu aa tiraan wixii anugu aqoono malihi ninoo war midiin sheegaa war soddon sanaan joogo waddanka soddon sano may fahantay weligay iyo allahayna kaniisadna ma aadokumana fakiray diinteyda inaan iska bedelo infact si fiican diinta uma aqaano laakiin waxaan aaminsanahay diinta keliya ee runta ah ee xaqa ah diinta islaamka inay tahay diinta ugu macaan ee ugu fiican gaaladii aaba waxay qoraysaaba diinta islaamka diinta keliya ee fuujurka inay tahay okay maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ninka adduunka ugu influence badnaa oo mataqaanaa ninka adduunka micnaha liider ahaan markii la sheego ugu liidersanaa waaye ya boqolka qof ee adduunka ugu influence-an calayhi salaatu wasalaam nebi maxamed number one uu ka yahay gaalada buugtooda qoraysa haddaa akhristeen iyo haddii kale yurube abay waa ku ixtiraamaa aniga ani waa ku ixtiraamaa waan ku ogahay inaad tahay qof muslima diinteeda jecel inaad tahay laakiin markay noqoto dood markay noqoto meel lagu doodayo meeshan waa kawaan waa lagaaga fikir duwanaa arrinkaas aadaa lagaaga fikir duwan yahay hadda waa runtaa nebi maxamed waxaa jira dad badan 2 million oo qof adduunka joogtaa rumaysan waa runtaa waay fikirkiisii wuu dhibaatada jirtaa waxay tahay markaa qofa qof a ixtiraamaysa markaa la hadlaysid ma la doodi kartid ma ogtahay mana rabi inaan mawduuca ka baxna ma rabo waxaa jirto waxyaaba badanaa jirto maxaa la dhahaa yurub yurub baray waxaa jirto waxyaaba adig keligaa maahan ani xataa markii hore ma maqlin waxaa jirta waxyaabo badan oo diinta ku jiro oo nebigu sameeyey oo annaga aana noola sheegina jiro soomaali haddaana ma maqlin annaga noola ma sheegin hadda waxaa jirta naag waxaa jirtay gabyo jirtay oo nebiga way u gabyo jirtay gabay ay ku dacaayadeyn jirtay wuxuu dhahay ha lasoo qabto waa la qabtay waxaa lagu xiray laba farasmiya mase laba ratiya lagu kala xiray waa la kala jeexay ayadoo noola la kala jeexay annaga noola ma sheegin weligay ma maqlin so marka abay nebigu wuxuu lahaa addoomo weydii wadaadada weydii nebiga gabar ow ninkeedii aabaheed hooyadee maxaa la dhaha hooyadeed familigeedii oo dhan ou laayey maantay oo isla cabada u galmooday ana waa ku xushmaynaya waa nebiga sug ex muslim aniga nebi maxamed oo been laga sheegaayo ma dhegaysan kari wax walbana iimaankay ku xiran tahay aniga kolley iyo kolley iimaankayga waxyaalahaas iima ogolo inaan dhegaysto marka waa ii sheegtay sababta diinta uga baxday may fahantay laakiin nabiga ma samaynin aniga oon diin aqoonina aaminsan waxyaalahaas inaysa calayhi salaatu wasalaam nebi maxamed ka suutoobin
علي سوق ابو معان يوروبي اباي وكو احترامي ما انا كوني من يا غبنا صوين اباي حاشا لله اباي معان حاشا لله نبي معاينين نبي معاينين عليه الصلاه والسلام عيبا لك وحان شيغينا وحي قرناي او يا ليا انا وحي لا انا ما دغيسن كري واكو هيو كامل انا كو ابورتي سامن سلام هيا رالو رالو فيري صاحبي انا وحا لي سو كريي قفكه وين qofka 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 ka weyn ina ixtiraamti respect yurub waa jeclahay goor hooyo Soomaaliyeed way waa qof sharaf naga mudan way yurub markii wax lagu sheego qofku markoo wax ku keeno agrimenti markoo qofku wax ku keeno ay ma ahan waa la baara sheekadaasi walaal luuq ugu dira aw mulxidintii aw yurub follow dhaha luuq ugu dira maryan ugu dira abaay ma dunida waa ku salaamay abaay seetay raali noqo waka qaadna ma fiican degayso ma u turtay inay adarkeeda digisaneeyne faran may faranka waxaan diin ma tuurin faranka ma tuurin tuuridiga ma istaayso laakiin waxaan dejinay xaaladda because ma rabno inaan la muranna